badana booyskiisa iyo xoogaa saaxiibadiisa yaa soo raaca, laakiin ururka xoog weyn qabiilku ka soo jeeday iyo saaxiibadiiba oo ilaa iyo jigjiga saaka waxaan bartay rag jigjiga ka yimi, waxaan kaloo la kulmay kuwii ceelaf way ka yimi. Hambal yabaan leeyahay ururka saxufiyiinta, way fiicantay bulshadeenu inay qaabkaa u dhisnaato. Reerka xasan ka guursaday ammaani uma dhinna, ama waxaa ugu filan inuu soo ardaa dhigayso oo intaasoo colo wata. Waana mahmahdi cali uu sheego ninka gabar kaa doona 12 ab buu ku abtiriyey. Reer muuse geeddi barena waxaan iyagana ah waxaa la yidhi ninka gabadhaadu kuu keenta wacwo iyo ayaanka, idinkana waxaan leenahay xasan galeen wacwo iyo ayaankii. Intaasaan ka odhanayaa xasan aqoon fiican baanu leenahay, marar badan baanu saxaafadda ku kulannay, maalmo macaan iyo maalmo qadhaadhba waanu ku kulannay. Waxaan qirayaa inuu yahay wariye dhexdhexaada yaqaan dhaqanka iyo asluubta iyo anshaxa saxaafadda ilaaliya baan qirayaa. Waraysi buu maalin iga qaaday barnaamijka layaa hal adeyg, wax walba buu i weydiiyey, xan iyo xiriib walba uu igu xariiqay. Markii aanu dhammaysanay baan yaqiinsaday malahan ka qabay ahaa inuu wariye dhexdhexaadaya. Dibadna waxaan ku yidhi, miyaa cidina ku odhan doontaa adeerkaa erey baad ka saamaxday ama ka deysay ama waa la taagirtay? Maya buu igu yidhi. Isla wuxuu garwaaqsaday inaanan ahayn siyaasi layl iyo jarbarada, ayuu isla garwaaqsaday. Anna taasaan garwaaqsaday. Xasan wuxuu waa ninka ahaa. Waxaan leeyahay waa dardaaran iyo duco uune erayadii gabaygii uu ku jiray Imaamu Shaafici, kun rajulan cala alahwaali jardan washiimatuhu samaaxatu walwafaa. Noqo nin u dhabaradayga duruufaha iyo danqaabada nolosha, noqo ruux dhaqankiisa ay udub dhexaad u tahay dulqaad, daacadnimo iyo duun wanaagsan. Noqo ruux wax cafiya, laakiin aan cid kasta ka cadgoosan. Dadku waa saddex: unaasu kalhawaayi laa yumkinu istiqnaau canhu. Dadka qaar waa sida hawada, mar walba waa loo baahan yahay hawada. One second kama maarmi kartid oksijiinta Ilaahay inoo abuuray. Waa dadka ugu qiimaha badan, waa kuwan filaya xasan inuu yahay. Waxaana kula dardaarmayaa dhalinyarada faraha badan ee halkan joogtana inay nooca ku sifoobaan. Wa unaasun ka dawaay, qaarna dadka waa sida dawada oo kale, taxtaaju ilayhim axyaana, mararba dawada loo baahdaa. Iyo qaar sida cudurka, wa unaasun ka daay laa tarqa canhum abada, marna uma baahdi. Waxaan leeyahay yaynaan noqonin kuwa dadnimadoodu ay noqoto cudurka. Saaxiibkay xasan laabsaalax xildhibaan xasan, aad baan u bogaadinayaa, run saaxiib isku dheer baanu nahay, waxaa laga yaabaa in dadku sidaa noo aqoon. Saaxiib dheer baanu nahay, waxaan ka mid ahaa raggiigii wax ku lahaa hammigiisa siyaasadeed inuu baarlamaanka isu taago baan ka mid ahaa. Salaantiisa gaarkaana waa isku leenahay, waa ku bogaadinayaa. Xaflad hore oo aroosana yaray buu igu tuuray. Hase yeeshee waxa ka soo bixi weyday isku xisbina waanu nahay, way ka soo bixi weyday ninka layaa xasan. Laakiin waxaan leeyahay waa qoodi fagaar ay kusi warsheekootahay, waa kurmiyaanna. Laakiin binaadamku aragtiya wuu ku kala duwanaada madaxu, dee dadka isuguma yaal. Aniga xasan baa isugu dhowo, dee waxyaala badan baanu ku kala aragti noqon karaa. Halkan xildhibaan Barkha baa isaguna igu soo leexiyey arrimo. Anigu maanta sodog baanahay, sida Cali sheegiyey sodog baanahayo. Sodoguna waxa weeye sidii baanahay ninkii yidhi intuu reerkii u garnaqay inaan kaa gabadha qabana halseeg, waradna halkuseeg, waa seedigii inantana halseeg,
سدوه ذا نهال سيك أنا قوي حبي سيك ما يبغوا يليو ده وحش كي إلالي وكان يجي سيك ما يسوع ما أنت حالك عندنا كدوري مايو عندنا كده ذي فين مايو آدي أتبو ما تنتهي